assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa salaanka bacdi horta aad baan idinku xiisay aniguba idinkuna sidoo kale kulli waad ii xiisteen kiinaan ii xiisteen waxaa kugu dhegilaa idinkii waxa weeyaan maanta waxaan rabay ogaadeenkii oo ilbaxay ilbaxnimadooda inaan dhowr qodob ka dhiibto horta waxa weeyaan abtiyaal bahalkan mobilka la yidhaahdo mobilka bahalkan la yidhaahdo dee berigii hore jeebadaha unbuu idinku jirayo haddaad ogaadeen tihiin jeebadaha unbuu idinku jirayo dhagax ahaan baad u wadateen dhagax ahaan ama inaad dee qof kaloo saaxiib kaa yaa tiraado war hebelow dee kobtii maqaaxidii yartii dhabarka riixanayd baan dee shaah ka cabayaaye hadee kobta igu kaalay iyo waa yahay unbaad u isticmaali jirteen laakiin ilbaxnimadiina aad ogaateen in mobilka intaasoo keliya loo isticmaalin oo bahalkan mobilka la yidhaahdo lagala socon karo caalamka waxa ka dhacaya ood wararka ka daawan karto ood ka daawan karto in qof keliya ummad keligeed inuuna qof keliya maamuli karin ayaad ka daawan kartaa mobilkan sidee u daawanaysaa dee caalamka waxa ka dhacaya bulsho walbo meel degan madaxweynihii musharaxnimada diida ama doorashada diida ee isagu yidhaahda keligii baa waddankan maamulaya shacabkiisu way ku kacaano waa laga tuuraa ama meeshuu kusii dhaganaadayo dadkiisii uu laayaayo qasab buu ku aamusiyaa dabeedna reer galbeedka usoo gurmado madaxweynihiiba habeen madow waa la qaataa sidaasa caalamka ka socoto oo dee nina dad kale xoog kuma maamuli karo 2018 waa laga baxay oo 2018 maaha 2004 waxbaa laga baxay waxan inkastoo dee abtiyaal idinku dee imika idin soo gaadhay ilbaxnimadu waa iska caadiyo dee imika dad baaba idin ka dambeeyaba marka waxaad ogaateen in dee inay ummadi ummad kale qasab ku maamuli karinna waad ogaateen haddaad kacdeen hadda ayaa toosteen waana wax fiican oo dee wakti fiican baad kacdeen intaydaan dee marba idinka harin oo dee idinku ayaas dhammayn ilaa ogaadeen cid kale marmaysa idinkuma isdhammeeyeen idinkunbaa laidiin soo diraa dadk walaalkaa unbaa lagu soo diraya waayarow cid kalaha ka cabsa malaga ogaadeen waa ogaadeen soo mogidin marka waxa weeyaan waad ilbaxdeen waxaad ogaateen in idinkii un laysku indirayo waxaad ogaateen in walaalihiin laskiin horgeynayo waxaad ogaateen in xaqdaran laydinku hayo marka maxaad samaysaen waad mudaharaadeen maasha allah waan idinku faraxsanahay waad kacdeen waxaad tidhahdeen dee xornimaan rabnaa waxaan rabnaa inaan ismaamulo waxaan rabnaa inaan gooni isu taagno maysaaq baad ka liidataan oo weligiiba ingiriis dhabarka ku raranayay maysaaq baad ka liidataan maya sidee hadda way idinku xornimada soomaaliyeed usoo dagaalamay aydin haddana dadka uga dambaysaan sidee sabab bay ku dhacday lama garanayo waa ilbaxnimadiinoo dee soo habsaantay un laakiin maxaad kacdeen waa alxamdulillah waa fiican marka waxa weeyaan bishaaran idin leeyahay intaa yaraad samayseen inta kalena bal sii raaciya baan idin leeyahay waayo dee wax badan baa idiin haray wax badan ayaa idiin haray waayo dhulkiina nimcaa ku jirta dhulkuna waa dhul soomaaliyeed ana ma garanayo de waxaad ilaa imika u aamusan tihiin laakiinse haddaad soomaali weyn rabtaan de wataa soomaali weyn way idiin bannaan tahay waanad karaysaan inaad ku biirtaan ciidamana inaad samaysataan waad karaysaan ciidamo gaara waad leedihiin waad iska celin kartaan cadowga ar meesha aad ka dimantihin ma garanayo laakiin tanna waad toosi doontaan insha allah ilbaxnimada kalena waa idinka sugana marka waxaad leeyahay mobilka bahalkan la yidhahdo abtiyaal mobilka bahalkan la yidhahda jaabadaha kuwada wadataan daawada caalamka ka daawada qaabka loo mudaharaado qaabka laysaga celiyo cadowga qaabka loo jihaado qaabka gaalka kusoo doonanaya laysaga celiyo yaa barta barta yaanu mid ogaadeen oo reerkiina ka mida oo suugeeda u raaciyo yuuna meesha idiisu istaagina war haddaana idin maamuli maanta yaan laydin odhanay war ninka iska baara oo ninka inuu gacan ku dhiilan yahay iska eega oo ninka inuu ilbaxsan yahay iska eega ya oo ninku inuuna qabyaaradiisna ahayn una ilmaadaradii wada jeneraal iyo wada koreel ka wada dhigay iska eega oo nin cadaalada ku shaqeynaya doorta saa waxaa bal yidhi gabar bay doorteen waa bal ma dhibaad ka dhex weydeen waa sideen waa bal sidaa ku wada ilbaxnimada inta kalena waa laidinka sugaya inaad garanaysaa gooni istaagiina ku dhawaaqdaan ama aad wadda noqotaan dee si uun dee dadka un dhinacaad ka raacdaan ilaa tukatuka maamulaya xaggaa lagu arka adduunka nin madow oo nin madow maamulaya maanta afrika ma jirto idinka mooyaane marka ilbaxa baan idin leeyahay intaa yara idin dhiman insha allahu inta kale waad soo guulaysateen mobilada aada u daawada aada u daawada oo caalamka kala socda qaabka loo mudaharaaday wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh